محكمه غوبلكا بنادر يا شلي وحا لا هوركيناي كدواد افر قوف او كاتيرسنا هيادا سودالكي جنسيادها سوماليا كواس لوغو ايديي مسوقماسوق يا حتوي حولد دوينه افرتان قوف او لا شيغي ان اي كاتيرسناين هيادا ايا لوغو ايديي ان اي لونسدين لعاغا ادو فر بدن كدي باريس او سميهي حفيزكا خيرلاليها غود اي قرانكا انكستو رغن اي استيفاعين اسلاماركانا اي ميشا كاسارين wararkaasi haddana shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaa aaminsan in xilligan ay tahay xilligi ugu habooneyd oo lala xisaabtami lahaa shakhsiyaadka luunsada hantida dadweynaha qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadlay Shabeelle ayaa waxa ay soo dhaweeyeen maxkamadeynta shakhsiyaadkaasi waxay ugu baaqeen kuwa ka maqan garsoorka iyo maxkamada inay dalka dib ugu soo laabtaan isla markaana ay isdifaacaan hadii ay san isku ogeen in ay luunsadeen hantidii dawladda iyo tii shacabka. Diinta Islaamku xoolba waa cadeysa, xoolba waa cadeysa, nima karas. Mas'uuliyiinta waxaa la leeyahay Soomaaliya ka baxay oo baxsaday, ayaguna waxaa soo laabteen sharciga hal mar iyo ma karas. Soo waxa dawladda u shaqeynayo, waxa dawladda yiri Ilaahay waxaa la leeyahay ka cabsaday, Ilaahay qof ka cabsanayo wax dulmin kara moogtaha. Waxaa la leeyahay qof kasta cadaawad hal mar siiyo. waxa diinta waxa ka diinta ku leeyahay waqtaha kuwa muslimiinta oo maqalinta ka wax weeye soo laabteen cadaalad hal mar siiyo kuwa maxkamadda la hortaagay hal mar siiyo waxa uu hal mar siiyo leh marka soo muuqday mamlada shacab Soomaaliyeed aad bay ugu faraxsan yihiin maadaama uu kala duwanaa maxkamadda iyo garsoorka cadaaladana inay iyo kala fiisaha loogu baahan yahay marka kuwa kale oo dambiyeyaasha oo kala dadka gudihiisa ku maqan dibadiisa ku maqan waxa way sidee daga in loo soo qabto gacanta dawladda la soo galsho oo waxa way wadamada kishay ay ku dhumaalaysanayaan laga soo qabto kuwana maxkamadda la soo aro kulay kuwana qaataan aad iyo aad Soomaalida farax u tahay cadaaladana meeshaas ka dalab ka tahay kuma kartaa wallahi inuu madaxweynaha kulay ugu sareeyo oo kulay hadda xilka hayo Xasan Sheekh Maxamuud waxa way de qof walba oo kulay dhibaato gaarsiinayso oo xatooyo oo shacabka Soomaaliyeed amba dawladda hoose xadayso xaqan oo kan oo kulantooda inuu ku soo rido oo dana u dhifoonaado u dhirnaado taas oo ku sii baraarujinayna dowladana waxqabadkeeda wax hool weyn ay soo qab ka taadi karaan sidaadii fikirkayga aan cabiro awalan horta dadcan hadii dadcan loo musuqmaasuq wax ka qabaneena oo yaani dadkii musuqmaasuq lagu eedeeyaa dadcan la eedeeyay bulshada loo muujinayo la maxkamadeena hadii la dhaho yaani waligeed horta Soomaaliya ka dhici jirtay in la dhaho yaani dalka waxa u qabana oo waxtar dabcan waa u sameeyeen maala ka soo saareena in la dhaho hadana hadalkii lagu dhawaaqay yaani inta la qabto oo meel la dhigto yaani mid cusub jeebka laga la soo baxay arrimaha laga hadlamaana arrimo kale waligeed horta dalka Soomaaliya yaani inta aan ogahay ka warhay ay ku dhaqmi jireen dawladda federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan xafiiska xeerilaaliyaha ayaa dhawaan waxa uu soo saaray dad aad u tira badan oo ka tirsan mas'uuliyiinta dawladda kuwaas oo lagu eedeeyay musuqmaasuq qaar ayaa maxkamadda soo taagay qaarna dalka ayay ka baxeen mar hore sida lagu sheegay warka ka soo baxay xafiiska xeerilaaliyaha guud ee qaranka